annaga xoolo kale ma lihin ari ma maalno geel ma maalno beerar maala beertina waalagadii marti qabsata beerar maala beertin alta aba layii anibaatasutaatamaaha burita aba burita wili yaron nalosadanta luqunta la wada qabta la wada torta maxaan kaleyna marka waa mahadsantihiin waxaa weeye alaaaan ama intaa xabe haa horta wadadan haddii aadan ka sheekayno intan in la eg oo ku dhimataa la heli oo sababtoo ay tahay qofta markay laba bilood tahay mislan bilood tahay markay dhaqaato gaarig markas sidan yidhaahaba iyadoo dabada haysto maad arka waxay ka soo daateen magacayga yuusuf ciid ibrahim aa la yidhahaa suldaan yuusuf ciid ibrahim dhibka horta ka jiro oo u weyn horta waa kaas wadadaa markii la maro inta haween ay ku dhaceen ama ay ku soo saareen gaari xun baa la fuul dhulkii waa god waa la eri newsferoska waxa un baa socda sidantaas leeya gaariba qofti inuu salka haystoo baad arkaysaa markii aan ku xisaabtana annaga xaggaa jirno dhowr boqol oo ilmood inay ku dhinteen qiyaasaynaa taa marka waxaan aad u doonaynaa ilaa feerfeer ina laaga shaqeeyo waxaas waliba aada u jeclaan lahayn iyad aragtin dhibka meesha yaala iyad aragtin nin gaabanaan oo hadalka aada uma sii badan karo dhibka yaallo inaad idinka nala aragtin horta aada u rabi lahaan hadda labada qodob oo igu daran waxaa waa middaas oo lila soo arko mustaxiil feerfeer khallaafa tan kale waddanka beer ma laha haddiid moodaysa beer inay taagno beer kuma taagno maanta annaga degiina marka la yidhaaho waxaa jirtaa beero ama toddoba sano ama lix sano intaa waxba laga helayn toddoba sano ama sideed sano ah waxaa imaana webiga oo labada carbagaha bannaankaas geyni markaas intii sano oon naga maqneed wixii aan ka tabcan lahan meeshaasa ka tabcanaa maanta waxaa la yidhaha cal tabcana loo yar wiri wir tabcan marka miigihi u qaadanaa lalo yare waxaan nogu soo dayna minkaa dhehaysa maxaa yaa iyo sheek askartiini new bersan nogu soo day dhibaatada meeshaas ka dhacday haddaad aragtiinna waad yablahay annaga xoolo kale ma lihin ari ma maalno geel ma maalno beerar maala beertina waalagadii marti qabsata beerar maala beertin alta aba layii anibaatasutaatamaaha burita aba burita wili yaron nalosadanta luqunta la wada qabta la wada torta maxaan helaynaa marka maxaan helaynaa marka waxaa weeye waan iska soo gaabinaa waxsii madbina aniga saddexdaa qodob ayaa jirta inaad wax nala soo aragtaan wadadan waa na dhibto caruurtay naga dhammaysay wax naga qabataan annaga dadkii hore ninkii hore waxay nagama qabanayn wax asla qabanaya iyo waxna siinay waxna dirmina maa jirin hadda waxaa weeye hadalkii aniga siimo badanayo waan gaabno hadalkayga siimo badanaye arrimahaasaan idin tusnay waa inaad wax ka qabataan waa sidoo nabad annaga xoolo kale ma lihin ari ma maalno geel ma maalno beerar maala beertina waalagadii marti qabsata beerar maala beertin alta aba layii anibaatasutaatamaaha burita aba burita wili yaron nalosadanta luqunta la wada qabta la wada torta maxaan helaynaa marka waa mahadsantihiin waxaa weeye alaaaan ama intaa xabe haa horta wadadan haddii aadan ka sheekayno intan in la eg oo ku dhimataa la heli oo sababtoo ay tahay qofta markay laba bilood tahay mislan bilood tahay markay dhaqaato gaarig markas sidan yidhaahaba iyadoo dabada haysto maad arka waxay ka soo daateen magacayga yuusuf ciid ibrahim aa la yidhahaa suldaan yuusuf ciid ibrahim dhibka horta ka jiro oo u weyn horta waa kaas wadadaa markii la maro inta haween ay ku dhaceen ama ay ku soo saareen gaari xun baa la fuul dhulkii waa god waa la eri newsferoska waxa un baa socda sidantaas leeya gaariba qofti inuu salka haystoon baad arkaysaa
markii aan ku xisaabtana annaga xagga jirno dhowr boqol oo ilmad inay ku dhinteen qiyaaseyna taa marka waxaan aad u doonaynaa ilaa feerfeer inalaga shaqeeyo waxaas waliba aad u jeclaan lahayn inaad aragtin dhibka meesha yaala inaad aragtin nin gaabanaan oo hadalka aad uma sii badan karo dhibka yaallo inaad idinka nala aragtin horta aad u rabi lahaan hadda labada qodob oo igu daran waxaa waa middaas oo lila soo arko mustaxiil feerfeer khallaafa tan kale waddanka beer ma laha hadiis moyse beer inay taagno beer kuma taagno maanta annaga degiina marka la yidhaaho waxaa jirtaa beero ama toddoba sano ama lix sano intaa waxba laga helayn toddoba sano ama sideed sano ah waxaa imaana weyga oo labada carbagaha banaankaas geyn markaas intii sano oon naga maqneed wixii aan ka tabcan lahayn meeshaas ka tabcanaa maanta waxaa la yidhaha cal tabcana loo yar wir wir tabcana marka miigihii u qaadanaa loo yar waxaan nagu soo dayna minkaa dhahaysa maxaa iyo sheek askartiini new person nagu soo day dhibaatada meeshaas ka dhacda haddaad aragtiinna waad yaab lahayd annaga xoolo kale ma lihin ari ma maalno geel ma maalno beeran maala beertina waa laga dhiin waa laga dhiin maanta tii qabsatay beeran maala beertina waa laga halka caba lagi ma dhibaata suuta dhibaata maaha burta caba lagi burta wili yaro nalawsada inta lukunta la wada qabtay la wada toorto maxaan helaynaa marka maxaan helaynaa marka waxaa weeye waan iska soo gaabinaa waxsii badbinay aniga saddexdaa qodob ayaa jirta inaad wax nala soo aragtaan waddadan waa na dhibto caruurtay naga dhammaysay wax naga qabataan annaga dadkii hore ninkii hore waxay nagama qabanayn wax qabanay iyo waxna siinay waxna dirmana maa jirin hadda waxaa weeye hadalkii aniga siima badanayo waan gaabno hadalkayga siima badanaye arrimahaasaan idin tusnay waa inaad wax ka qabataan waa sida wanabad annaga xoolo kale ma lihin ari ma maalno geel ma maalno beerar maala beertina waa laga dhiin waa laga dhiin maanta tii qabsatay beerar maala beertina waa laga dhiin halka caba lagi ma dhibaata suuta dhibaata maaha burta caba lagi burta wili yaro nalawsada inta lukunta la wada qabtay la wada toorto maxaan helaynaa marka waa mahadsantihiin waxaa weeye khallaaf aan ka keena ama intaa xagga horta waddadan haddii aan idinka sheekeyno intan in la eg oo ku dhimataa la heli oo sababtoo ay tahay qofta markay laba bilood tahay misla bilood tahay markay dhaqaato gaariga markaas sidan yidhaahbo iyadoo dabada haysto maad arka wax ka soo daateen magacayga yuusuf ciid ibrahim aa la yidhaha suldaan yuusuf ciid ibrahim dhibka horta ka jiro oo u weyn horta waa kaas waddadaa markii la maro inta haween ay ku dhaceen ama ay ku soo saareen gaari xun baa la fuulay dhulkii waa god waa la eri nusuferoska waxa un baa socda sidaasaas leeyay gaariba qofti idoo salka haystoon baad arkaysaa markii aan ku xisaabtana annaga xaggaa jirno dhowr boqol oo ilmad inay ku dhinteen qiyaaseynaa taa marka waxaan aad u doonaynaa ilaa feerfeer inalaaga shaqeeyo waxaas waliba aad u jeclaan lahayn inaad aragtin dhibka meesha yaala inaad aragtin nin gaabanaan oo hadalka aad uma sii badan karo dhibka yaallo inaad idinka nala aragtin horta aad u rabi lahaan hadda labada qodob oo igu daran waxaa waa middaas oo lila soo arko mustaxiil feerfeer khallaafa tan kale waddanka beer ma laha hadiis moyse beer inay taagno beer kuma taagno maanta annaga degiina marka la yidhaaho waxaa jirtaa beero ama toddoba sano ama lix sano intaa waxba laga helayn toddoba sano ama sideed sano ah waxaa imaana weyga oo labada carbagaha banaankaas geyn markaas intii sano oon naga maqneed wixii aan ka tabcan lahayn meeshaas ka tabcanaa maanta waxaa la yidhaha cal tabcana loo yar wir wir tabcan marka miigihii u qaadanaa loo yar waxaan nagu soo dayna minkaa dhahaysa maxaa iyo sheek askartiini
new person of Sodi. The battle of Manchester cut out the Hadat Arakini was a blend. Another holler can a million. Are a mumman, here mumman. Bearer Malaberti, well, you get it. Must still bearer Malaberti, well, after our lead. And the master sort of the Ottoman. Brita, Brita. We knew you don't know what I'm talking about. I have to know what I thought. Mahalina, Mark. Mahalina. Marco, how are you? Well, because of Governor Simba Vinay. Send a half of Ayajata. And also Arakan. What Dadan? One night to Arutan, I'm Messi. To Arakavatan. And like that, you're Niki or Honda Mokavini. What's up, Havani? You haven't seen it. You haven't seen it. Imagine hadda waxa way hadalka aniga siimo badan yahay aan gaabno hadalkayga siimo badan yahay arrimahaas aan idin tusnay waa in wax ka qabataan waa sida waa.